xildhibaan shariif maxamed cabdalla ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya cabdalla oo la hadlayay TV-ga SMS ayaa sheegay inuu u sharaxay xilka afayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa sheegay in hadii loo doorto guddoomiyaha golaha shacabka uu xoog saari doono ilaalinta dastuurka iyo xirroosaadka golaha baarlamaanka isagoo oo sheegay in laga doonayo qofka noqonaya guddoonka inuu ilaaliyo kuna dhaqmo sharciga baarlamaanka oo dhigan. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in mar walba oo la fududeysto xirroosaadka baarlamaanka in habacsanaan ay soo gelayso hawsha baarlamaanka waxa uuna tilmaamay in waxyaabaha baarlamaanadii hore ay ku fashilmeen ay tahay xirroosaadka iyo sharciyada dalka oo aan sidii saxda ahayn loogu maamulayn golaha shacabka. Odayaasha cirada la kamid hayo waxa badanna soo maamulay marka murashaxaan ahay xildhibaanada iyo wariyayaashaba. cod baan ka rabaa xildhibaanadu waa inay sanduuqa ku ridaan wariyaashuna inay maxaan ku raahda magacaygii ay suuqa geliyaan dacaydii sameeyaan iigu mahadsan wallaahi de guddoonku waxa weeyaan inuu xeerka adeegsado ayaa muhiim ah qof guddoonka meel uu isaga iska leeyahay maaha afhayeen weeye waa inuu ku maamulaa xeer hoosaadka mar kastoo xeer hoosaadka dhinaca looga dhaco lagu xadgudbo la fududaysto baarlamaanka waxa weeyaan habac baa soo galhaya marka aniga waxaan ka bedeli doonaa haddii ay ii noqoto tayda inaan ku noqdo qof xeer hoosaadkii iyo dastuurkii iyo shuruucdii ku dhaqma odaynamana iyo waay aragnimana ku dhammaystira dhinaca kale mar aan wax ka weydiinay rajada uu ka qabo inuu ku guuleysto xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla rajo wanaagsan ka muujiyey inuu ku soo baxo doorashada guddoonka. Rajada aan qabo dee rag baa tartam haya dadkaasaan ka mid ahay laakiin ma xuma rajadaydii inaan ku guuleysto haddii aan guuleystana ahlan wa sahlan haddii qofka lahadana qofkii hara ayaa la shaqaynaya laakiin rajo fiicanan leh. Musharax guddoomiye baarlamaan xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa waxa uu ka mid yahay ragga ugu cadcad ee loo tirinayo in ay ku soo baxaan guddoonka golaha shacabka oo doorashadiisa dhowaan la qaban doono. Shukru Cumri Yuusuf, Telefashinka SMS, magaalada Muqdisho.